kulan wacan daa wadayaalida lahaantiin baalkan waa daa uus media ku soo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyay ee siyaasadaha soomaaliya xilligan waxyaabaha aan idinheyna waxaa ka mid noqon doona maxaa iska bedelay kulankii baarlamaanka soomaaliya maanta codka kalsoonida ay ugu qaadi lahaayeen ra-iisul wasaaraha magacaaban ee soomaaliya xamse cabdi barre xogo cusub ayaan idinkaga haynaa iyo caqabada hortaagan qabsamidda kulanka maanta sidoo kale waxaan daa wadayaal idiin soo gudbin doonaa halkee ayuu ku dambeeyey wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee booqashada labada maalmood ee ku tegay dalka imaaraadka carabta maanta waa maalintii saddexaad ee safarka madaxweyne xasan welina hadal lagama hayo xogo cusub oo soo baxay ayaan eegi doonaa sidoo kale maxaa ka jira suuragalnimada wararka tilmaamaya in xasan uusanba ku sugnayn dalka imaaraadka iyo dhinacyo kala duwan ayaanu ku eegi doonaa waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa waan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa baarlamaanka soomaaliya oo mar kale war ka soo saaray xariga mukhtaar rubow cali abu mansuur suuragalnimada sii deynta mukhtaar rubow ayay baarlamaanka iyana war ka soo saareen waanu idiin haynaa soomaalilandna waxaan idinkaga haynaa isfaham xoogaha laga gaaray khilaafkii ka tagnaa arrimaha doorashooyinka wararkaas iyo xogood ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale ee soo dhowaada aan ku bilaabay maanta waxaa lagu waday in magaalada muqdisho ay kulan ku yeeshaan xildhibaanada golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya si codka kalsoonida ay ugu qaadaan ra-iisul wasaaraha magacaaban ee dalka kulankan oo isagu qorshaha u ahaa magacaabista ama aan idhaahday cod u qaadista ra-iisul wasaaraha magacaaban ayaa u muuqanaya inuu yahay mid isagu baaqday xamse cabdi barre ayaa kulamo gaargaar ah la yeeshay xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya isagoo markaasi ka dalbanayeen kalsoonida ay siiyaan waxaana uu haystaa ballanqaadyo badan balse waxaa kulanka dib u dhigay arrimo farsamo arrimaha kulanka dib u dhigaya waxaa ka mid a maqnaanshiyaha madaxweynaha jamhuuriyadda xasan sheekh maxamuud oo safar ugu maqan dalka imaaraadka carabta oo socdaalkiisii laba maalmood loogu talagalay uu haddaba gaaray maalintii saddexaad waxaa sidoo kale safar ku maqan guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe oo arrimo qoys isna u jooga dalka kenya arrintan iyana waxay saameyn ku yeelatay kulankii la qorsheynayay in baarlamaanku ay kalsoonida ku siiyaan ra-iisul wasaaraha magacaaban xoguhu waxa ay sheegayaan in aysan jirin wax walaac ah oo isagu uu qabo ra-iisul wasaaraha magacaaban taasoo ku aadan in codka kalsoonida uu ka waayi karo xildhibaanada xildhibaanada labada aqal ayaa la filayaa in cod aqlibidle ay ku ansixiyaan ra-iisul wasaaraha marka kulankooda ugu horreeya ay markaas iyagu yeeshaan ilaa iyo hadda macadda xilliga uu dalka dib ugu soo laaban doono guddoomiyaha baarlamaanka ha yeeshee waxaa suuragal ah in codka kalsoonida loo qaado ra-iisul wasaare iyada oo aan beri oo khamiis ah la gaarin jimcahana aanu shaqeyn baarlamaanka sidoo kale waxaa suuragal ah ayaa la leeyahay in toddobaadka soo socda kulanka baarlamaanka uu qabsamo markaas oo madaxweynaha iyo guddoomiyuhuba ay dalka markaas yimaadaan madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa laga doonayaa in baarlamaanka uu codka kalsoonida u weydiiyo ra-iisul wasaaraha magacaaban laakiin sida muuqata maqnaanshihiisa waxaa caqabad kale ku sii ah maqnaanshiyaha guddoomiyaha golaha shacabka oo isna dalka ka maqan dalka imaaraadka carabtana wafdi hogaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa maalmo koor u kicitimay halkaas sida xogaha horey aan idinkula wadaagnayba socdaalka madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa lagu sheegay inuu ahaa casuumaad uu kahelay dhigiisa cusub ee dalkaasi imaaraadka carabta waxaana booqashada madaxweynuhu ay ku saabsanayd laba maalmood oo xiriira maalintii labaad ee madaxweyne xasan shalay ayay ugu ekeed maanta oo ah maalintii saddexaadna weli madaxtooyada iyo weliba ilaha dowladda lagama hayo wax war oo ku saabsan wax iska bedelay safarka madaxweynaha sida inta badan dhacdaba waxaa madaxdu marka ay safar gelayaan ay sii cayimaan xilliga safarkooda ay ku jiri doonaan iyo ujeedka socdaaladooda laakiin xasan waxa uu ku sheegay safarkiisa ujeedkiisa in casuumaad uu helay laba maalmoodna uu qaadan doono haddase xaalku waxa u egyahay maalintii saddexaad inuu madaxweynuhu dalka ka maqan yahay warar kala duwan ayaa soo baxaya oo qaarkood tilmaamaya in madaxweyne xasan sheekh maxamuud ujeedkii iyo dantii u baxay uusan weli gaarin sidaasoo ay tahayna waxay sharciyaqaanadu leeyihiin waxaa wanaagsaneed in madaxtooyada soomaaliya ay shaaciso in safarkii madaxweyne xasan sheekh maxamuud isbeddel uu ku yimid waqti dheeraadana uu ku darsaday si dadka soomaaliyeed loo ogeysiiyo maadaama horeyba loogu sheegay in madaxweynuhu laba maalmood uu dalka ka maqnaan doono
oo kale oo soo baxaya isla markaana aan la xaqiijin karin ayaa tilmaamayaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud maalintii koowaad uu ku nagaaday dalka imaaraadka carabta wixii ka dambeeyana uu safar kaga sii baxay halkaas oo wararka qaar ay sheegayaan in dalka israa'iil uu tagay walo wararkaasi aysan jirin cid xaqiijin karta haddana xogtan waa mid ay markaasi faafinayaan dadka siyaasad ahaan kasoo horjeeda siyaasadda madaxweyne xasan sheekh maxamuud maamulka israa'iil ayaa isagu danaynaya inuu xiriir wanaagsan la yeesho soomaaliya imaaraadka iyo israa'iil xiriirkoodu waa uu soo wanaagsanaa waayihii dambe labaduba xiriir wanaagsan lama isan lahayn soomaaliya laakiin imaaraadka oo hadda ka faa'iideysanaya isbeddelka siyaaseed ee ka dhacay dalka ayaa danaynaya in markan madaxweynaha cusub ee soomaaliya xiriir uu la yeesho dowladda imaaraadka carabta taas oo iyana muhiimad kale u yeeli karta dowladda xasan sheekh maxamuud iyo qorshayaasheeda wixii warar ee kusoo kordha socdaalka madaxweyne xasan iyo xogaha laga helana daawadayaal waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaaladeena kale xariga mukhtaar rubu cali abu mansuur haddii aan u galnana gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya aadan maxamed nuur aadan madoobe ayaa ka hadlay xariga wadaadka xag jirka ah ee mukhtaar rubow oo u xiran dowladda soomaaliya mukhtaar ayaa xabsi guri ku ah magaalada muqdisho 13-kii bishii diseembar ee sanadkii 2018-kii markaas oo dowladdii madaxweyne xasan sheekh maxamuud waa madaxweyne aan raadiya maxamed cabdullaahi farmaajo ay kasoo xiratay magaalada baydhabo dowladdii hore ayaa la fahamsan yahay in xilligaas ay abu mansuur u arkaysay ninka keliya ee caqabada ku noqon karay shaqsigii ay u waday jagada madaxtinimada ee maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya isagoona baydhabo ka waday olole xoog leh oo ay ku doonayeen in ay kula wareegaan xafiiska maamulkaasi gudoomiyaha baarlamaanka soomaaliya oo wareysi bixinaya ayaa la weydiiyey waxa uu ka aaminsan yahay xariga mukhtaar rubow markii la xirayay dadkii ka hadlay baan ka mid ahaa oo markii hore si sharci darro ah ayaa lagu soo xiray ayuu yidhi gudoomiyaha baarlamaanka mukhtaar rubow horta asalkiisa waa la og yahay in nimankan al-shabaab uu ka mid ahaa lama soo qabanin ee isaga ka tanaasulay dowladdana la soo xiriray isna soo dhiibay oo yimid dowladdu waaya cafisay waxaa la siiyey baasaboor diblomaasi ah doorashuu codsaday waa loo ogolaaday yacni waxaa la siiyey shahaadadii doorashada markaas kadib ayaa si siyaasi ah loogu diiday inuu doorashada ka qayb galo ayuu sidoo kale yidhi marka aniga xiritaankiisa dadkii diidanaa ayaan ka mid ahaa ilaa iyo muddadii uu xirnaa kuma qanacsaneen inuu gardarro ku xiran yahayna waan u jeeday haddana kolley dadka markii hore gardarradaasi ku sameeyey oo awooddaasi ku maquuniyey maanta iyagii xilka ma hayaan aadan madoob ayaa sheegay inuu aaminsan yahay hadda wixii ka dambeeyay abu mansuur uu heli doono cadaaladda si la mid ah dadka kale ee soomaaliyeed waxaan u maleynayaa hadda inuu heli doono cadaalad oo ummadda soomaaliyeed uu la mid noqon doono oo ciqaabta la geliyey inuu ka bixi doono ayaan aaminsanahay ayuu sidoo kale yidhi mukhtaar rubow oo isagu mar noqday ku-xigeenka amiirka guud ee al-shabaab ayaa 2017-kii isku dhiibay dowladda federaalka soomaaliya isagoo warbaahinta ka sheegay inuu ka tanaasulay fikirkii khallaafsanaa ee ka tirsanaanta kooxdaasi waxaana tan iyo markii la xiray isagu ahaa mid aysan dowladda soomaaliya wax warar kasoo saarin waa dowladdii markaas isagu xiratay ugu dambeenna madaxweynaha maamulka soomaaliland muuse biixi cabdi ayaa kulankii ugu dambeeyey uu la qaatay guddiga isku xil qaamay xalinta khilaafaadka doorashada waxay isku afgarteen in qorshayaasha hawsha xalinta khilaafaadka loo daayo golaha guurtida qoraal kasoo baxay madaxtooyada soomaaliland kadib kulankaasi labada dhinac ayaa lagu sheegay in shirka uu kusoo dhammaaday jawi wanaagsan isla markaana lagu heshiiyey in hawsha loo daayo golaha guurtida maadaama oo ay iyagu leeyihiin sharciyada dhexdhexaadinta khilaafaadka inkastoo golaha guurtida lagu yaqaan in ay gacan ka geystaan xalinta khilaafaadka haddana doorkan kalsooni buuxda kama haystaan xisbiyada mucaaradka maadaama mucaaradku ay kalsoonidooda siiyeen keliya guurtidan madaxweynaha la kulmay waa odayaasha madaxweynaha la kulmay oo 30 xubnood ka kooban kuwaas oo iyagu isku xilqaamay dhexdhexaadinta khilaafka muddada soo jiray.